xuqaasha wax garad ka waayeelka labadii beelo ee dirirta ku dhaxmartay deegaanada degmada Cilifina gobolka Sanaag iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si wada jir ah ugu dhawaaqay inay gaareen nabadgelyo isla markaana inay ka heshiiyeen wixii dhacay waxana kulanka ballaarinay nabad ku qaatay waayeelka labada dhinac ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Sanaag maamulka degmada Cilifina xildhibaanka ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland iyo xuqaasha gobolka Togdheer waxana halkaas uu goorin ka hadlay waayeelka iyo xuqaasha labada dhinac ee dirirta ku dhaxmartay deegaanada degmada Cilifina gobolka Sanaag waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed iyadoo horeba loo jeediyay mar labaad ayaa waxaanu jeedinaynaa baaq nabadeed ayaanu ka jeedinaynaa degmada Cilifweyn iyo shaqaaqooyinkeedii iyo colaadii ka dhacday annagoo ah labadii beeloodba oo maanta wada joogna ayaanu baaq nabadeed iyo xabad joojin ayaanu halkan ka jeedinaynaa sidaa ummadda ay qusayso ee deegaanada Cilifweyn ha ogaadeen iyo ummadda kale ee muslimka ah ee meelaha lagu ilwaaheersanayaba intuba sidaa ha ogaato baaqa nabadeed ayaanu maanta jeedinay cid walbana dan u ah nabad caama baanu jeedinaynaa mid qoysaska wax kala galeena baanu jeedinaynaa mid degmada iyo gobolka baanu jeedinaynaa mid dadka wada gaadhaanu jeedinaynaa ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu aqbalo isaga aqbalaada leh isagay gacantiisa ku jirtaa nabadgelyada iyo wanaaga iyo khayrka mid walba isaga iyo qadirtaba isaga gacanta ku haye ilaahay inuu aqbalo oo nabadda isagu daadijiyo oo ay mid dhaxal noqoto ilaahay baan weydiisanaynaa asashu jallaa ayaan weydiisanaynaa waana naga dhab waana naga calool waana naga niyad ilaahu waad maqlaysaa oo waad maqlaysaa been maaha caloolshayda kuma jirto colaad iyo xumaan iyo dib dambo dhacda ilaahu mid niyada baan kula hadlayaa ilaahu noo aqbal ilaahu noo aqbal ilaahu noo aqbal war inta dambe aanu talino inta dambe nool nin dhintay dhimay inaguna soo noqon maayo waxaan leelahay inta dambe aanu talino oo wax badan baa layna dhaariyey waa degi weyday waa laynala yaaban yahay wixii waddanka joogay ummaddii waddanka joogta uma toban goor la dhaariyo lama arag dhaartu waa mid waayaheeday leedahay war aan dhaarta tixgelinno war aan ismaqallo war aan ummadda maqallo war aan ilaahay ka yaabno war aan ilaahay ka yaabno waa isognahay waa isognahay wax badan bay waxaa layna leeyahay inaga dhaadhici waayeen war maanta ay inaga dhaadhaceen war islaamka aan ka yaabno aan ilaahay ka yaabno inagu aan isla yaabno aan eegno halka maanta laynagu dhaarinayo inay tahay kama dambaystii masaajidkii gudihiisa waxaynu ka qaadanno baynu la tegaynaa bannaankana la tegaynaa waxaan kaga baxayaa baaq nabadeed baanu jeedinaynaa mid caamaanu jeedinaynaa mid naga guna baanu jeedinaynaa mid aanu raalli ka nahay baanu jeedinaynaa waa baaq nabadeed inta na maqlaysa iyo inta waraysata iyo inta na arkaysaba mid run aanu ujeedinaynaa baaq rabadeed oo run aanu ujeedinaynaa oo aanu ilaahay kaga yaabayno oo annagu naftayada ka xishoonayno nabadda qaata kii qaadan waaya allahuma aballaqtu waxba fari mayno duu shagaya ilaahay way sarkaan shagaya ilaahay da way sarkaan ya waxaan ilaahay gelinna gelin mayno waxaanu leenahay alla nabadda haydinku alhaamay ilaahay nabadda calooshiina ha geliyo ilaahay quluubtiina ha u soo jeediyo ya war qaata nabaddaanu idin leenahay guurtidii labada beelood annagoo ka kooban halkan waxaanu u taaganahay inaanu nabadgelyo ku dhawaaqno bilaa shuruud ah waayo nabadgelyada annaga idan noo tahay waxaan leenahay labada beeleedba waxaanu ogeysiinaynaa waxaanu leenahay oo beelaha aanu ka tirsannahay ee maanta masaajidkan aanu ka baaqayno aanu leenahay waa nabad waa nabad weliba guhaan baa ku jira oo ka nabadda qaadan waaya waxaa lagaga baaqayaa masaajid ninka nabadda maanta la wado bilo kaga shaqeeya waxaanu leenahay isaga beelaheeda Allah ku reebo amiin saas aanu leenahay waxa weeyaan dadku hadduu adinka iyo afkiisa xakameyn kari waayo dii carabka laftiisa la iska habaaraa waa noqonaysa waxaanu leenahay beelahu maqla ninkii hadda yar beelo doonaya waa helay halka waxaanu kaga baaqaynaa oo aan barya ahayn oo qasab ahayn oo dantayada ah inaanu nabad ku baaqno
waa ku baaqayna shuruud male waxaanu leenahay hadaan ku kufnay ilaahay waan dhakicinaya nabadaana waa ku guuxayna waxaanu leenahay labada beelood ee hadeer shaqadu ka dhaxaysay aanu hadeer ka dhaxadlayno waxaanu leenahay u dhagan nuglaada waxaanu idin leenahay waa nabadgelyo nabad baynu bixinayna waa inoo dan een cid kastoo nabada ka shaqeynaysay oo ku fikiraysay nabada ama hargeysaha joogen ama burcaha joogen ama miyada ha joogen baaqi nabada waa anaga sii deynay anagoo ah labadii beelood inaynu nabad ku noolaan karo inaynu u talino ninka nool oo ninkii dhinkii dhintay leeyo inaynu ninka nool u talino marka aad eegto magaaladeenni 25kii baa dagaalku ka bilaabmay 24kii sidee ahayd iyo maanta sidee tahay marka aad eegto deemaduun waxa ma dhaanto waxba ma dhaanto waxa weeye waxay aan kabanno waynu kufnaye waynu kabanaynaa waynu kufnaye waynu kabanaynaa dadweynahana waxaan leenahay nin walowba halkaaga calooshaada nabadgelin nin walowba waxaan leeyahay nabad baanu ku baaqaynaa caama ugu dambeyntiina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag uqaasha gobolka Togdheer iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland baaq waan baanu idin baaqaynaa tolliba wanaagsan baanu idinku soo dhaweynaa baaqna waxaan u jeedinayaa labada dhinac ee isdilaya warin maareeyaal war heshiiya qof idin yimid meeshiisin karo dabada aad maanta ku baaqdeen dacid badan baa ugu cadawa kii aan daawalba ka shaqaynayn inba ku isna qorigiisa iyo hawo hawshiisa qaadanaya ciidamada qaranka ee Soomaaliland ee halkan jooga waxaan leenahay meel la wada joogo iyo meel la kala joogaba amaankiina amaankooga waxa sugaya ciidanka qaranka waayeel ninka la yiraahdo de waxa loo baahan yahay inuu dadkiisa weel u talo u baahan yahay inuu waayeelayaabo u baahan yahay waxaanu idinku wargelinaynaa idin raacinaynaa ka maamul ahaan waliyudamka dadkii meesha ku dhintay haday dagaal dambe tahay haday mid hore tahay wixii meesha ku dhintay waliyudamkoodiina hal helo waa talabaade waayeelkiina isu dhamaada ninka fidmo walaha ee kari weydaan ee deeman waaya de waayeelnimadiisa inuu iska weydiinana waa halkiisa laakiin inagu waxaanu ku dadaaleyna ilaahayna la kaashanayna inaynaan cidna ka maarmin ninna haajadana kama maaranto sigir iyo kabiir meel baynu uga soo wada jeesanayna labada qodob baan doonayaa inaan anigu bayaamiyo waxaan ilaahay ka baryayaa waxaan ilaahay ka baryayaa inay maanta fadhiga ayno bilaabmay inaanu dib inooga noqon baan ilaahay ka baryayaa waa maxamed suuta telefishinka qaranka Soomaaliland calafuun